ka dhigatoon ustaas haydaram wariya amaan ma isiiso amaan ma isiiso qashay samayn fiisa gabdeed baan kugu direyna waa runtii kaliya oo la doonayo ha fiisa gabdeed ruux dumar aan la fuu fiisa yaayo dibadda laga keenay yaayo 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 ha waxa uu furnaysan musabadan ku furnaa waxa ka gal ciidan baa idin ku keenay cirka ay ciidan noocaan kuwa duulo odayga wada qaasay u tahay aan laga maqlin aniga shaqadaydan ku waayay BMW arbaa inaan gato ma gacan ka soo dadkin runni aniga hanilaawi anaga barka ku gaafin halka ka war waa fiicanahay alxamdulillah adoon baan ku xiisay xaatiyaxyo xaaladayda ayaa maahan oo dhahay bariga dhaxay ahayd aniga markaad noocada u hadashid barfsa ay maray istanbul soo adalasa ku maray maxaad ugu taqaan islaantii deganeed baan ahay kaamiro janay qabtaa maya fardoos aan u dhaha fardoos maay ala i bixiyay si oo ayaa meega bedeshay walla haajiyo la way ka hadda arooska waxay ka dhigay ma taqaan bismillaah waay sheegtay si ka dadkan nooga sheegin haajiyo may soo maray taa kuma dhigin karto meeshaas assalaamu alaykum adigaan ka waxaan jacayl kale yiraahdo ma aragtay waa shan xaraf mid saaran ku diinay hoos ah waxaan dadkiina maqale anaga kaliya nahay wili arayna saakay anoo kala ma aragtay habi maya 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 no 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 maraba ina arkaa aniga anaa doonin ba waxan waa hubta waxan ha indhahaaga waa saaka dhigatoon ustaas qofkan rabay inaan ku arko baan ku raaxay ciilo kunta dharaa ii dagaa itir warkii waa ha odagaad erkay he baan ku tanro usoo saaray kunta dharaa baa ku dagay kunta dharaa ha yaanyo dibadda laga keenay yaanyo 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 ha kunta dharaa yaa lagu soo qaaday barbarooni odag waa oday sheeydaan dibadda barbarooni kunta dharaa yaa lagu soo qaaday gaar inta laga raray iyo la laan dheeratii xoola haysataa inta laga raray kidib waa soo celiyay yaanyada jiwaamada lagu soo guru jiray kunta dharaa lagu soo qaaday daa waxaas ninkaas ka shaqeeyay ninkaan waa nin baalki lama gaaro adeerku caadi ma aha dan badan haye hadirtaan waxa weeye jaakadooyin iyo waxaan rabnaa inaan keeno jaakadii caadi ay gasan jiray maya ma kuwa haaf ah dhinac dhinac haaf dhinac waa hal gacan jaakad dhinac jaakad oo hal gacan macnaha dhacna macnaha dhana waa gacan dhana waa gacan goos maya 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 dhinaca ka xiranaysaa bis hal gees ma laga xirnayaa xariga xariga inta ka baxayo inta qadas adeer ma wada miswaadiga odaga wada qaasay u tahay aan laga maqlin aniga shaqadaydan ku waayay oo kaal haajiyo dhanka milqaawnaana marka xarig baa inta iyo inta ku xiranaysa ha xaqi xaqi xarig lagu xirnay waa style qurbihii ma joogno odagna waa la rabaa 2003 buu soo qadimay wallahi 2003 iyo odag adeer lacag buleeyaa odag aan lacag baran ma hayna asaga bartay xajir qaato warka xaq baran ka maanta odag jiro way khayr baa wadaay ma lacag soo dhaana gacanta ku hayo odag maxaa uga baahan tahay ma baa si kaftan yaa xaq ka ma ta qaada kaftan geeyaa ha war waxan ku yiri adiga dhan ma aragtay waxaaga diyaar ah adduunka faras ay u gudbi ha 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 alla haad shoo ila kharab wax walba aqal qatar ana ku dhigay yaroskeena wuxuu ka dhacayaa meel aan la yaakin buu ka dhacayaa ha ilaahay og yahay ha insha Allah ha ka walwal intaas insha Allah ha wa ka suga ha taas ka suga ha ka suga ha waxan jacaylka liiraad ma aragtay waa san xaraf oo ilaahay og yahay ana ku yiri ha ilaahay baa ku ha waxan jacaylka liiraad jaada ma aragtay jamasha loo soo gaabiyay aadana is aaminaad is aamina saaminaa ha habibi muqtay inaan ku aaminayo ha noota ma aaminsanta hadda aniga anuu waa ku aaminsanahay adiga ma aqaan de hay ma anuu ku aaminsanahay mid ku eegbaabeen dhawaad halka luuq wax la taagnayd haye ma yaa adiga miya ma yaa anuu hore wax ay ugu tiri xaad qof kulan mid adduunka ma jiro ma fahantay jacaylkana gabadha soo sankor ahaan baan ku cabsiinayaa wax aswaaba waxa uu taqaanaa hore ina dawa ku sii wada tahay jacayl waxan ma taqaanaa wax kan ma aragtay hadbu waa saa iska dhigto jacayl bal wuu jeegayaa isqalooci waa isqalloocin ha saas waa ma fahantay hadirta waa dukaan baan ku furayaa gorgoradaha kaliya lagu gado diracyo xitaa kuma jiraan gorgoradaha iga daa dahab bas aan rabaa dukaan aan ku gado xarif kanaa kanaa weeyse meel kasta aad u mudan yahay kanaa kee waay arya kale ha meen islaam ka kaaga sheekeynay naftu wii kan taleefanka ka qabo ma ayga soo doonta aniga u kaado kaadinaa radeer ma aha maxaa dalaba hajeed iskaan luwa hajeed isee hajeed isee oo taanda isgursan rabnaa adiga hajeedeed maxaa ka maxaa ka maxaa ka maxaa ka soo doonta wixii aad ugu sheegay ma la ka soo diray maxaa la aad ugu sheegay inaan hawl iskoogin wixii hawshe xarif wax si aan macnaa meen hawl iskoogin meen aad magaca kamil baa laydaa kamil waxa waraysan aanaga soo fiiri kala dhiman baad ogtay kamil lama tii maya kanu ma kala dhimniye ha faraha ugu soo taagne ninkay ku tanaraa soo degi rabe suuq bal horta god dinaro saa soo banaagsan maxaa ku dhacay fiiri fiiri soo noqonaa
وحب مرة بتورى. قاري. مركز العقل اللي هيدا نلاش قيسن لايد. وأنا حتى. أنا ودك ما دابولي كرنا نقدر نباشر ودك ميرين نيري. أنا وعصر. ووو وركة توتي. أنا وعصر ونا فينا أنا ده هالقصة اللي حرنا اليوم. كنت أنا وعصر ونا. والله هو كدرت. إن الله. على يقدرت معنا. تنقادت. لما أنا ده. أوري بكر والله. آه. هاي بور. من هذا القصة اللي حرنا. مرة حبيبي. قصة ولا قصة اللي حرنا. قصة قصة. آه هي. هي حبيبي. حال كنت عند قاعد يقول هاي وكيل. أوكي أوكي. آه هي. هاي برام. أريا أمان ما يسيس أمان ما يسيس خلاص خيسن معي ليش خيسن سبعة مية بس واي أو ما سنت ما إجربتها يجيك لك عيني تقفك عادة لوي ما ذاي ما عادة مركب ما عادة جب جب ورمين نسيني ما هيك هذا بدي جب عن جب وجيني أص أص أنت طبعا أفكار الله نهلا نكية دنيك هي من قوة ورسينة ما يا ورسينة من الله شيء جدة إذا رجع بعدني أنا هتبع أنا حفيس الفرنية تاع عادين توش شيء سكونترار هذا وش حاد قوريري هاي برو نودي فرن سان والله أنا شتنت كسيني حقك فرن سان سمدان كفرن ما كاكل إذا بيدي كوكين يا عرك عيد النعمة هو الدولة غير كي أنا ضعون الله يبا هذا مسلاش قيس أنا المدرسة مسلاش قيس مين نكي على عتك غادي وصدق هذا بقول الدور راك غادي واي تلفن كأيجي غبون ويس أنا هو آه ده نكي سو قوري بس ما أنا هذا كوكري راح تحفيز بس كوكري كور حفيز كوكري وحتى عربون تيجي شوي نكي تلفون نواد كخبو إذا أنا تلفون بنفتي قيس وقاد تلفون كنيك عنك قبوم وعي نيك واحد يسكوا جينا نين نين هذا نين لا بس هذا يركب بقى كونتينر الواحد واحد نتا شو بس نين لا بقى راي أو سومالي ما كقول الله لح راي أو من الجبان يا من الإنجليزي يا من التلياني يا كقول الله يانو الله ما هذا كردي ما هذا كسمه ده كأني بقى كودي ده كان كودي كتجي نينك واحد آخر يا اللي تعلي هاي وما دي له جوري يجي ساكا وحاول تاجنا بقول غفتك كدو ما دكلا نيك أو نينك ما دكلا نيك أنا الله ذا نينك فرنسي وعير نيك أكو تري بس بور ناق بن كودو فين يا بنت نوع أنا وشاك نخرشها كم جرين حتى بس هاك جورجي يقولوا كله بحبان ومدة الصومالية نوف عقل جودي بالقاطي ده بده يكون مقيهين ما كفاية دي سنة مسك ما فاية دي سنة أنا قاعد لو شحاد جورين هل كأو حق يقصورنا والله بروف أنا كأك حسن هل كأو حق يقصورنا هذا حبس دول كوستي سنة نقلية نقلية طلع هذا مجرد يس حرد ذلك ولا كلاش غصني يعني ما عن كلش غيست. ما يصير هبل هاي رير بعد مرة بميدو حشين. نكين ميد بان كل. يعني. نكين ميد بان كل. ما يسوق تدين تيشي كذا ما نس. سان خوسيجا. سان خوسيجا. بين الله وبه نتعب لو بين. دين مرة عادي أنا مركز شو كان سنة يس. هؤي. أنا كفيري. أنا يحيى أنا عادي. مركز شغال ورا فيري. هو يحيى. روح أنا نسي نسب واجي ما بلا ما. بين بعد سيد تاني يو ما أنا وقنت. حتى أنا حي برا. ألكن ألكن. ألكن أغريا. روح أنا غري بين تام يا أغريا. أنا دقيس ما تغري هذا بيه. ما كاتم بيه. هبين دوي كغري السما. بالبيت كأودم بيه كلية تاخ. كاو دبي كليا اس بلاين قرشه هل خلينا ير كونتينر وكو دغه دبنان كده كونتينر يا لا يا يا انا كنت كنت دوله كان رستن مخين ده هو دد بنقره ليس بن هذا هي امك 100 قف او ولا لقى قفك اخرس الملعب كا قاري قرشه انسى ما هين وايو وايو ريجستريشن بالي هذا ودي وانجلين كنت كنت دور بدك دد كان ولا واحد كو جرا دلال ان ولغو لو دوف وكاله مين دكان والله اني بس كان عليه هي وحان ادي كساريا ان دون بانك صار إذا كسر يا تركي حتى لعكت دون تاتك غازي محد دون تبغى هو يضعه عليه إنه يحلي مرو ما تكون عليه ما كله تكتب ما ما هيه عارن كون سكوج النين بينه هلا شرملك يا تشينا يا الدنيا ولا صومر إنك إنك يبغى كوجيني هلك كعلي منك ومتي كرت سلام عليك حتى مني كرت أركيك لو سلام على هلك سلام إنه جيرا يجاك تقصنا شلي يرك يا شقي كعلي كعلي كنا دي وضد كان أنا حياتك كنا دي عني نوجي نوجي هريا هيه حبيب ما هي سيد الناقوس سيد هبلا الروش كم بتغلى سيد هذا ما عيا وعدت كوا أدون كلمة غانية سيلوش قيسته قفكم لكم كل جهو قيمة بدنك تعرف كملها ساعة هذا بدني وعنيه ها أنت دنا وحدين يا سكران دتاي شو دعيا سلاطو نويمو مش قاري عن جوجنا قاري كأقوى ملاين هايو ها قاري كأها ما هذا له هاي نويمو نيك قاري كنوع هذا قيسني والله نيك قاري كنوع عسله ما تهريب لك قاري كنا كان عم ببحي كان وباز عيم انت عاد وكذا يعني قال يا زلي قول هذا السلام عليكم سلام سودو ارسل السلام عليكم عليكم السلام سلام عليكم ما شاء الله حق ستك يورم حق ستك سودو ما انا قصد هذا وحير ورانك سوري سوري وحير عن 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 صوم مشغول ورانك غربتشوك ويقي والله انك انا دلك لو ما تلقى لو ما تلقى ودي ارسيه لا قلدن بو نكن جوغا انا سلام
magacaagu salaad ba wabuu midkan hadda doonayo joon baad la bixi doontaa dhimale waxaan waa diyaarsan yahay style ka noocaas ka war gabar jarmal maana gabar kale ninkaan mu guriyeenisa gabar ka waliba inaad soo dhow anagu waa daahsanahay waqti badan kuma hayno haddii eebeedankeeda leeyahay dad badan baa saa kuyuubana lagu jiraa dama fahantay buuggan yar maanta waa iga baxsoo nood buuggani mid kale aan dhistay dadku waa socod dad ma joogaan wadanka hadda boos ma haysaan ha hal boos ma hayna laakiin boosku waa ke arusha dowshiiba aad ishe aad weydi boos waxaan qaldamin aan rabaa hadhowtadii waxba warar ka soo laabanaa baa si ka fasaxayna baa sawad ishe may waxba fasaxad ma jirtee anigu adan ku qaadi weynay meesha saasa jaamac lagu yahay ma fahantay fiisa gabdheed baan kugu direynaa waa mid kaliya oo la doonayo haa fiisa gabdheed ruux dumar ah fiisa raxmaal raxmaal ku qoran dhib maleh raxmaal ku qoran ee adigu mushkilad maleh inta aad dhoofaysaa airportka dubai dhaafaysa wad raxmaal ahaanaysaa hadhowta salaadkaaga tusan noqonaysaa adigu qasbaysa waa isil waa salaad marka arbuuntii buu ninka ma diray ma dirinay $100 dir arme boqol ka daa boqol ka daa boqol ka daa boqol ka daa ilaa ninka waxaan ku dhoofinaynaa fiisa ee dumar leeyahay konton dir dhimale konton dir konton ma konton kuma diyaar konton konton boqol ka daa horta gaariga maadaale gaariga nanas kan ka tagay halkaas baan kanaanay masuul ibinisa gaari muxuu talayaa dhofan buu socdaa arad riga waa dadkii gal BMW arba inaan gato ma laha ka dadkin rumni waraaniga hanilaawi anaga marka ku dhaafinno hanay loob loobey ma looto mid baan liis ka reebnay intaanu bisha 16 keedii ku darnay baan liis ka reebnay waxaan isagoo telefoon ku hadlayna waxaan ka dareenay soo dhahay inuu ma hayo wariya inuu nay loobi doono baan ka fahmay laakiin aduun nin lay loobi ma tiin dhaagaan aragna may abaal baan wali inay hayna jaakada no soo dhiib laakiin waa diraya kod ka dir kod ka dir kod ka dir kod ka dir ay lambar kod ka dir todobo u sheeg todobo keyla hadda nood kan way iga buuxsan ha mid kale aan soo gaadhay noodka taleefanka ku sii qoraya laakiin ku tanbixiyay si cadeyn noqoto raxma aadan salaad baa ku qornaa fiise ku qor raxma aadan salaad magaciisa ayuu uga dhigayna magaca ilaa lacagta aad dirtay magaca ilaa lacagta aad dirtay raxma aadan salaad baa suqsuq raxma aadan salaad iga tabadhatay raxma aadan salaad ee lacagta ma lagu meherinaya ma aha xafid hadhowto hindi baa ku wadiinaya airport kale aad waxba qaldamay ma qabsatay anaga hadaa aad magacaas sig inanka magaciisu yahay anaga ku soo waceyna sig waxaan nood garanaya inanka magaciisu yahay salaad oo war raxma dhe sug de oo noqon doona magaca raxma aadan salaad waxa uu bixiyo $10 ila dad ku dar noogaan doona markuu tago jeermalka noogaan doona markuu admin ka qabtaa jeermalka raa wali awal badan inay hayaa ilaa from fact magaalada ku jirnaa insha Allah si dhaw nooga warqabi doona $17 bisha noo soo dir hawsha soo dhaafta halkaan ku dhameysanaysa xafiiska ma xafiiska adoo indhaha ka xiray laakiin xafiiska shuruudo ku jira indhaha laga xiray koob mutug baana ma tuug ma tiid aad haddaba aan lacagtaadii la wanaagal ku shunay dhimale indhaha laga xiray doona dad baan dawaxiyay ma rabno magaalada inay xafiiska aragto ma fahantay oo Soomaali baa toos laga yaabaa saaxiibka ka sheekay Soomaali way qalbi jiraxsan yahay meel la dhoofinayaan hayaa baa skoor marka saaxiibka soo buuxsanaya indhaha laga xiray oo shuruudaha weyn indhaha iga xiray nina qofna uma sheegayo arintan oo kalena waa sirba meel qaali ah waa hufta Soomaa ha horiska daadi ma laha arintan oo la fiican ninka ka xiray saaxiib maana wax sabaysaa saaxiib aanu balana haye haye naad guuleyso khair baa skoogni haye ahsamaynta $100 dira war lacagta la ururinayaa aniga ani wuxuu sheegaa aniga miyadii ma isku keenay yaa waruunayna la ruuxa walaal ma jirtee alaykum assalaam war ninkii halka idin ka tagay soo tilmaamay ilmaad rag aanay ukraine marnaa liiska ay u dira inaan waxba idin ka fashilmin ilaahay amarkii ukraine mar rabaan ma ukraine ha oo ukraine dad waxaan tahay ku kordhinina hadda imika aniga si aad idin ku wada fiican idin ku faranto an degayso adiga waxa ku qabanaya xeerka dhoofitaag sabab dheh ma hayno gaba dheer hadhu tuur sabir ay markii dibi la tago ma hayno inaan dheer ma hayno ku soo baarina war islander hataay ku qorata aniga weeyaan aanu helo aanu helo balan waqti ugu weyn way diin score waligaa lama tagin waqti u qabo hablaha aanu haynay salaad baa ugu dheeraa gabadhii la dhararka ahay nimanka islaan xitaa ay raadiya war ma yaa ka qor lambarka lambarka ka sheeg $10 nadir lacag lama diido lacag lama diido labadi magaca adiga xamda ku soo bixdan sanu malayn xamdu soo bixdan ay soo bixdan mala qaadayo way okay ay khair bas kuugni mariyan suuq furmay suuq inama hidir
fiir qof hadda la fadhiiso la soo waxo balaa iska dhiga taleefanka lama qabto ay ga baro inta waxaan malanaya hadaa iyo saddex jeer kugu dhageysto 110 ka qofatay maxaan ayadan tusay shaqada mood qabno ayadan tusay ayay namaray dhimaa igu qaado qor waa ku dareeyay lacagteena maray